sida aanu hore warbixin ka faallaynay 14-kii Diseembar sanadkii idlaaday ee 2021, markii Jubbaland ay sii daysay liiskii ugu horreeyay ee xubnaha golaha shacabka. Waxaan hadda eegaynaa 6 kursi oo ka mid ah kuraasta ee toddobaadka soo socda la filayo in doorashadu ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Kuraasta ayaa qayb ka ahaa 14 kursi oo lasoo dhejiyey bishii Diseembar ee sanadkii hore. Waxaan eegaynaa xubnaha kala duwan ee soo baxaya, soo gaabashada tartanka kuraasta oo muuqda kuwa xiran, lana og yahay cidda soo baxaysa, iyo musharaxiinta kala duwan ee saamaynta ku leh. Kursiga tirsigiisu yahay 428 waa kan koowaad. Waa horey ugu fadhiyay Cabdulaahi Maxamed Aadan. Hadda waxaa la filayaa in kursigan uu qaato Cabdinuur Cali Aadan, mudane ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ee hadda, balse loolankiisa imaanshaha kursiga ayay ku riixeen qaar ka mid ah saaxiibada ololaha ee Xasan Cali Khayre ee Jubbaland oo doonaya in kursigan uu soo helo maadaama uu yahay ruux ka gadmi kara madaxtooyada Axmed Madoobe. Taasi waxa ay muujinaysaa in codkaasi Xasan Cali Khayre soo saaridiisa uu waqti geliyey. 2. Kursiga tirsigiisu yahay 93. Waxaa 5 sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo ka mid ahaa xukuumaddii Xasan Cali Khayre, kasoo noqday wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Madaxtooyada Jubbaland ayaa doonaysa in kursigan isbeddel uu ku dhaco, isla markaana uu soo baxo Siciid Maxamed Cali oo ah xildhibaan baarlamaankii 9aad. Waxaa xusid mudan in sanadkii 2016 Siciid kursiga laga boobay, balse markii dambe uu hagaajiyey xiriirka kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Hadda kursigan waxaa la aaminsan yahay inay si weyn ugu loolameen Sheekh Shareef Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre kooxahooda ololaha. Ugu dambeynna waxaa guulaysatay aragtida la xiriirta xagga Sheekh Shareef Sheekh Axmed, taas oo kursiga kaliftay in la beddelo 2 jeer ergada kala duwan ee soo qoraysa dadka codaynaya. 307. Waxaa laga leeyahay deegaanka xagar ee Jubbaland waxaa horey ugu fadhiday Xaawo Maxamed Aadan, laakiin qoondada haweenka ayaa hadda kursiga la dhaafiyay sida muuqata. Waxaa la saadaalinayaa inuu soo baxo Maxamed Sheekh Nuur oo ku magac dheer Garaad Maxamed. Ka tirsan madaxda rugta ganacsiga ee Jubbaland, duruufaha raadinta kursigan ayaa ku riixay inuu qarsado la galo imaatinka aragtidiisa siyaasadeed. Taas beddelkeeda waxa uu qaatay midda ka soo horjeeda ee gulwadaynta. Saameyn xooggan ayaa la rumaysan yahay inuu hadda ku leeyahay codkiisa Xasan Cali Khayre. 4. Kursiga tirsigiisu yahay 111. Waxaa laga leeyahay degmada caanka ee Jamaame, Jubbada Hoose. Waxaa ku fadhiyay 5 sano ee lasoo dhaafay xildhibaan Maxamed Nuur Shambara. Ila wareedyo u dhuun daloola kursigan waxa ay tabinayaan in wasiirka kalluumaysiga ee Jubbaland Cabbaas Cali Ibraahim loo xiray si dhib la'aanana uu ku soo qaadan doono. Axmed Madoobe kooxdiisu waxa ay rumaysan yihiin in codkan iyagu ay jaangoyn doonaan. 5. Kursiga tirsigiisu yahay 114. Waxaa laga leeyahay magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Horey waxaa ugu fadhiyay Cabdulqaadir Maxamed Cismaan. Waxaa la filayaa inuu ku soo baxo nin hadda ku magacaabo la taliyaha safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Cumar Ibraahim Xaashi Cumar Sarhaye. Durba dadka yaqaana Sarhaye ayaa leh suuragal ma aha inuu u hoggaamsamo damacyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la saadaalinayaa inuu noqon doono inaan codkiisa marin doonin isbahaysiga Punjab. Waxaa kooxaha Sheekh Shareef, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajaba ay u tirsanayaan si gaar ah isaga. 6. Kursiga ugu dambeeya ee 120 waxaa laga leeyahay gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaana degmada Saakow. Waxaa muddo dheer ku fadhiyay xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, wasiir dowladihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, haatanna ah musharax. Axmed Madoobe ayaa xildhibaannimo durba u caleema saaray kursigan Asad Cabdulaahi Maxamed oo ka yimid Maraykanka, ku cusub saaxadda siyaasadda. Axmed waxaa si wanaagsan u dhex marsaday saaxiibada Xasan Cali Khayre ninkan, mana aha cod ay si fudud ugu xisaabtami karaan musharaxiinta kale ee xilka madaxtinimo. Si muuqata, kuraastan 6 in ka badan 4 kursi waxaa saameyn xooggan ku leh Xasan Cali Khayre, taas oo muujinaysa in Siciid Dani iyo Axmed Madoobe kuraastan iyagu ay soo maamuleen looga awood batay.
madrasada darul istiqama oo uga barateen barashada quraanka kariimka kana qalin jabisay dufcadii 10aad waxa hadda inii soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah oo uga baran karto quraanka adigoo jooga gurigaaga meel kasto aad joogto waad noqon kartaa arday darul istiqama wixii faahfaahintaas dheer iyo kala xariir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran darul istiqama daarta cilmi